waxaa habeennimadii xalay ahayd munaasabad ballaaran oo soo dhoweyna loogu qabtay magaalada Bloomington ee gobolka Minnesota. Xildhibaan garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir oo kamid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Somaliland. munaasabadani oo ahayd mid si heer sare ah loo soo agaasimay oo ay soo abaabushay Marwe Xamda Saleebaan oo kamid ah ganacsatada reer Somaliland ee ku dhaqan gobolkan Minnesota ee mar walba u heelan qarannimada Jamhuuriyadda Somaliland ayaa waxa ka soo qayb galay qaybaha kala duwan ee jaaliyadda Somaliland ee ku dhaqan gobolkan Minnesota oo ay kamid ahaayeen wasiirkii hore wasaaradda arrimaha gudaha Somaliland Cabdilaahi Ismaaciil Cali Ciro, wasiirkii hore warfaafinta Somaliland Mudane Cismaan Saxardiid Cadaani, haween, cuqaal, waxgarad iyo dhalinyaro tiro badan. ugu horreynna waxaa munaasabadaasi hadallo ka soo jeediyey qaar ka mid ah mudantii iyo madaxdii ka soo qayb gashay munaasabadaasi, waxaana hadalladoodii ka mid ahaa sida tan. walaalayaal markaasi idinkoo sharfan oo karaamaysan oo maxaan ku idhaahdaa xafladda si fiican oo qiimo badan uga soo qayb galay oo ay tahay makaana yu'minu billaahi wal yawmil aakhir fariqun dayfahu يعني xildhibaankeena inoo martida aan ku karaameynayno aad iyo aad baad marlabaad u mahadsantihiin gabdhaheena sharafta leh karaamada leh ciziga leh haybad iyo sharafta idinka muuqatana ilaahay idin karaameeyo idinkana iyo xildhibaanka saacadaasi يعني maxaan ku raa u joogay inay soo dhaweeyaan idinkuna aad iyo aad baad u mahadsantihiin waxaan doonayaa inaan idinka mahad celiyo isu imaatinkiina qiimaha badan dhammaantiin aad baad u mahadsantihiin qof kasta oo goobtan fadhiyana waxaan uga mahad celinayaa waqtigiisa qaaliga ah oo noo soo horay qof halkan jooga wuxuu hore waqti baa ugu qaalisan aad baad u mahadsantihiin waxaan dareemayaa inay jimco ahayd qof walba uu shaqo ka soo baxay ama uu qaarkiin bari shaqo leeyahayba haddana inaad ajiibteen casuumadeeda halkan timaadaan wax badan bay iga dhigan tahay aad baad u mahadsantihiin mahadnaq kadib waxaan soo dhaweynaynaa inuu halkan isugu nimi kolley waa xildhibaankeena Mustafa waxaan leeyahay Mustafa maaha markii u horeysay inuu soo dhaweyno kolley badan baynu soo dhaweyno uu inala joogay baryaanbe soo dhawo walaa Mustafa ku soo dhawo gobol dadkaagii kaaga soo horeeyay lagu sugayay waan aad baan ugu faraxsanahay inaad nala joogtay munaasabadii 18 May nagala qayb qaadatay waxaan ku leeyahay soo dhawo mar labaad iyo mar saddexaadba waxaan si aad iyo aad u qiimo badan u soo dhaweynaynaa xildhibaankeena Mustafa Xaaji Daahir oo muddo kooban halkan inagula sugnaa xildhibaan waxaan ku leenahay soo dhawow Minnesota iyo dadkaagii ayaa ku soo dhaweynaya si kale iyo laabaan xildhibaan ku soo dhaweynaynaa ilaahay idinkiisa reer Minnesota waa dad qiimo gal ah oo aad iyo aad u fiican runtii ku macaan marti soorka iyo soo dhaweynta cid naga horeysa ma jirto ilaahay idin barakeeyo dhammaantiinna martida ka soo qayb gashay aad iyo aad bay mahadsan yihiin waxaanu halkan caawa isugu nimi waxa weeye soo dhaweynayno xildhibaan Mustafa Xaaji Maxamed Daahir oo aad wada garanaysaan muddadeeda la joogay waxaana runtii waninka dee horta ugu golaha ugu yar guurtida xildhibaan golaha guurtida ah waa qareen Somaliland ee caanka oo la wada garanayo runaantii golaha guurtida oo ka mid ka yahayna runtii waa golaha Somaliland ku caanamashay mustambeedka Somaliland wuxuu ahaa ilaa maalintii qaaxal joogay ilaa intii waa meesha lagu kala baxay Somaliland laf dhabarta oo mustambeedka oo ilaahay inuu barakeeyaan maxaa ku dhahday aan ka bareeyo marka ugu horeysay ilaahay baynu mahadnaqaynaa halkan dhamaanteen isugu keenay quruxdan iyo wanaaggan oo dhan siiyay dalkeenniina run ahaantii qurux iyo wanaag badan siiyay waxa kale oo inuu mahadnaqaynaa intii xafladda soo qaabsay ugu horeyso Xamda gabadhii halkaas Salmaan ay soo taagtay tiri waliga inta lamaan hadal hadaan intan hore u hadal maalin dhow waxa sida u hadlaysay xildhibaan ku dhawaaqdo baa u dhibay Soomaa horta
يا أنا مركي يقول رئيسي تاهي دوا وحصوص عضوات كرر إنسان مركا وين سود ويننا هذه وحروق بهذا قلنا حفلة تقريبا على قبل قابل دي وناكيد وحنو كلو بهذا قلنا كوسر حبلو وحي قعدوا قادان حريرين هالنقطة وعول به ويكقرح بضد ورد الصومال يا ما شاء الله ودوا وريعان وتقانين سدا وقروح ذا بدنا محن كذا ذا ودنا runtii aad baan uga mahadnaqayaa waa goor gaaban xildhibaanka waxaan leeyahay deyn badan baad imika xoogay baad halkan joogtay kulaha guurtida iyo waxa laga filayo hargeysa markaynu isku aragnaa baynu ka wada hadli doonaa halkan maanta waxaan loo fadhiyaa waxa weeye waa soo dhaweyntaada ku soo dhawow Minnesota dadka jamhuuriyadda Soomaaliland ama state-kan ha fadhiya ha joogaan ama meel kasta ha joogaan waxaan leeyahay ilaahay wuxuu ina nooleeyay oo inagu simay maalin rag baa u soo dagaalamay waxna naftooda u horay oo hoyday si aynu cisi iyo sharaf ugu noolaano maanta inteena noolay waxaynu nasiib u yeelan karnaa haddaynu gacmaha isqabsanno inaynu joogno inaguna aynu carruurteenna uga tagno Somaliland oo calankeedu adduunyada ka babanayo oo ixtiraaf hesha ayaa maxaa ku dhacday ayaa ilaahay nagu simay oo maanta maalin ay ka dhowdahay wax kasta oo inaga dhaxeeya oo siyaasada ama kala bursiya oo dimuqraadiyadu leedahay waxa ka weyn waxa inaga dhaxeeya iyo waxaynu isla soo marnay iyo waxaynu mustaqbalka tiigsanayno ayaa ka weyn marka ilaahay waxaan ka baryayaa inuu inaga dhigo marka doorasho timaado nin walba iyo gabadh walba beesha ilaahay u jeeyay iyo xisbiga doontay galaysa laakiin inaynu ilaahay inaga dhigo kuwa fahansan the bigger picture weyn oo keep your eyes on the prize kaasuna waxa weeye siday Somaliland ku noqon lahayd dal i'tiraaf leh oo horumar gaara oo jiilasha dhalan doona aynu noqono kuwii wax uga taga mustaqbalka bismillaahi kariim ma hadda ugu horeyso horta ilaahay baa leh mar labaadna waxaan aad iyo aad ugu mahadnaqayaa inantii meeshan isku soo dubaritay xafladda runtii aad iyo aad u qurux badan waxaan leeyahay xamdi aad iyo aad baa walaal u mahadsantahay ma doonay hadal intaa dhaafsan inaan idhaahdo Mustafa baan waxay idinka sheegi lahaa Mustafa waa nimaan mataqaana aan soo wada barbaarnay ilaa iyo maalintuu yaraa asay walisba halkaa la wad ka weytay waa nin aqoonyahana sidaa cadaan uu sheegay waxa weeye waa lawyer South Africa wax ku soo bartay ilaa master haysta waana odayaasha ugu waaweyn weeyaan daddiisu madarkiisa baan u maray inuu yara madoobeeyay odayaasha ugu waaweyn xagga guurtidan ugu waaweyn Mustafa waxaan leeyahay soo dhawow كله وحجان مقالة هوري وادو شوكتي وحوي حلبان سنتر مصطفى حاج ظاهر سجل وحنا لنا كسودو مينيسوتا قام فرن قلب فرن دتك عاجي كشعل أو مانتا لقيب كشيء في وقت لقاعدتي وحن سجونية ورنتي سبيشال وسودو ويننا ولكن مصطفى محمد حاج ظاهر منبر كم إذا برلمان كسوماليلاند جارهانا قولها كورتيجا سيدي وزير عدان الشاقينا runtii kamida rag oo daada yar ama dhalinyarada isagoo runtii aqoon dheerna oo la sharciga inta badan siyaasiyiintu iyagoo fiilal kala duwan ku takhasusay ama soo bartay ay baarlamaanka wada joogaan laakiin qofku marka uu wato fiilkii uu magaranaysaa ay wax ku qabanayay sharci dejinta uu ka saameyn baday anigoo ku hadlaya afka kooxdii soo qaban qaabsay xafladan sida fiican ee sharafta leh uga soo qayb gasheen danihiinii gaarka ahaana uga soo doorbideen in xafladan lagu maamuusayo lagu sharfayo lagu soo dhaweynayo senator Mustafa Maxamed Daahir Mustafa ma kharij malaha ka u garanaysa ma fulaya
دماغ يا عبد الله يا سعد يا عطاني يا وما كرنيا إنك سوى عبد حكيم إن أبتجي صاروا يرى قاضي يقولي عبد أنا قم بسكو كذا وحملها عادي يعني كم هذا غيا حفلة وحويان حفلة هدي أي بلا طمر تاي أما بلا هوين تاي ما شرفنا مركا وفلاورك حفلة قرحية مركا إذا كان عادي يعني إذا كم هذا عيا سيجارة هذا دول كتير صدق بوينت أوير يا أمنا نقول أوران يا كلمة مركا وهرسا مصطفى وحلا هاي maaha markii ugu horeysay halkan kale lagu soo dhaweeyo waad badsatay waxaan leeyahay mar labaad iyo mar saddexaadba ku soo dhawow Minnesota iyo dadkaagii oo ku heelan reer Minnesota runtii waxay caado u leeyihiin madaxda ka timaada wadankii maadaama axsaab badan ay jirto uma eegno xusbi hebel iyo halkaas u ka yimid دوشة أيام كقبسنا سيدي شيخ سعد يقول دوشة كقبسنا دوشة إنه كقبسنا مركا وين كسود ويننا ضمانة سميدا أيام كسود ويننا وحفلة يا حفلة تاني هتان كلاي ركب طبعا إن الملاذ سجوتي نكون نقضناط وقت بسود الدنيا وهي مستفى ماذا بيننا شغالين تاهتان كايماتو waxaan si gaar ah ugu mahadnaqayaa hablihii ay ugu hormoodka u ahayd xamda ee xafladan soo qaban qaabiyay waxaan leeyahay jasaakumullahu khayr si gaar ah xamda jasaakallahu khayr ilaahay ha idinka raalli ahaado waa runtii ugaaska midnimadu waa muhiim midnimadu waa muhiim deedana way noo tahay qurbaha markaynu joogno qofkaan intaa garanayni waa laakiin dad baa iskaga jira fikirkoogu shakhsi dan uu yahay waan ku raacsanahay ugaaska waanu dhammaynaynaa insha allahu sida wanaaguna waan samaynaynaa cid somaliland iyo communitygan leexin kartaana ma jirto ciday doonto ahaatee kamana yeelino odayada maahe dhalinyartan iyo habluhuna waa dad runtii mudakara waxay qabtaan ma sheegtaan jaga ma raadiyaan magac ma raadiyaan way socdaan iyaga waa saxaya dhalinyarta halkan haddaba eeg odayadu waa mas-uul waqtiga way soo qaateen laakiin dhalinyartan challenge karaynay waxaan leeyahay qarankii Somaliland dadkana u maqan 6 milyan ee wadankii joogtay bal waxaad isweydiisaa imisa ayaad waqti ku lumisay inaad advance garayso ajandaha wadankii iyo dalkeenii hotaa ku xisaabtan adigoon raadinayn magac adoon raadinayn jago adoon raadinayn waxa lagu siiyo adoon raadinayn halwada wax u qabtay waxaan doonayaa inaan xasuusiyo oo kulay dareenku nagu jira waxa weeye Mustafa hadii ilaahay wadankii ku celiyo insha Allah waa tagi doontaa in Allah inta noo dhali waxay ku sheekaysataa oo aanu isku qabanaa dood ka galaa isaga saxiya isaga saxa Soomaaliga marka sheekada naga yar hagaajiyaan wax kale ay oran maayeen sheekada wixii dhiman naga hagaajiyaan waxaan leeyahay xildhibaanka soo dhawow aniga markii la igu yiri dariid wad baa la igala soo leeyahay xildhibaan guurti ay manaya waayo anu waxaan cadal guurti marka Mustafa markii la sheegay balaaniskayga dhawaan bidrasaan soo dhaweeyay xildhibaanka marka xildhibaan waxaan leeyahay soo dhawow xildhibaanka in doorina la joogay qofkan inta kula joogaad ka dareemi karaysaa wax kasta uu yahay waa nin yaqeen ka muuqato diin ka muuqato gobonimo badan ka muuqato sharaf badan ka muuqato waana jecel qof kasta noocaas ka muuqato oo dalkeena ka yimid soo dhaweyno soo dhawow waan ku leeyahay xildhibaan mar labaad iyo mar saddexaadba anagoo ku ogina dadkaaga iyo ummadaada iyo dadkaaga baad sharaf ku dhex joogto annaguna sharaftaas u baan kugu soo dhaweynaynaa allah ku sharfo
xildhibaankana si guud iyo si gaaraba waxaan leeyahay mudane soo dhowo mar labaad odayadayadii siyaasiyiintayadii sheekhayagii dhammaantiin idinkuna sidoo kale imaatankiina aad baan ugu faraxsanay hormuudkaygii baatiin idinkana waxaan idin leeyahay hal qodob baan idin leeyahay kolle hadalka badin maayo caawa soo koobaba la yidhi inkastoon jeclaa inaan in badan idinla hadlo haddana 2 minid baa laga qabtaan malaynaya 2 minid se waxaan idinkula dardaarmayaa waniyow kolley dhammaanteen rag Soomaaliland aynay habliyo dumarba qaran kasta qoomkiisunba wax ka dhiga warinteena haddaynu wada tashanno waxaan qabaa qarankeena xitaa maalgelin aan u baahnayn inaynu maalgelin karno haddaynu wada tashannana aqoonsigan la raadinaya meel fog inaga jireen inagunba lugtaysaynee haddaynu wada tashanno waxaan qabaa inaynu meel ka soo saari karayno Mustafa Maxamed Xaaji Daahir oo ah xubin ka tirsan golaha guurtida wajigiisana way ka muuqatay inuu yahay kuwa ugu yaryar maxay ahayd haddaanu ahaynba ka ugu yar soo dhaweey waan ku leenahay xildhibaan odayaasha banalka fadhiya dhammaantoodna title kasto ay leeyihiin waa salaamaya waxaan u maleynayaa guurtida qof iga xog ogaalsanay inaanu jirin anigoo bari saabaan la shaqeeyay anigoo wasiiraan la shaqeeyay aasaaska guriga marka la dhisayo aasaasku waxa weeyaan in la sameeyo foundationka ama aasaaska Soomaaliland sidoo uu sheegay cadaaniba waxa weeyaan waa guurtida waqtigay soo bilaabatay iyo waqtigii kaleba haday meel yar wax ka dhacaan booliiska iyo wasaaradda arrimaha gudahaba guurtida nooga horeyn jirtay iyagoo arintii qaboojiyay ayaanu anaguna garab ka gali jiray laakiin meel kasta oo intii aan joogay shaqaaqa kasta oo dhacda haday bari tahay haday galbeed tahayba qolada koowaad ee dabka damin jirtay waxay ahaan guurtida odayadii waaweynaa Mustafa ay tageen dhalinyaro aqoon-yahanood adu ka mid tahay baa iminka guurtida halkii jooga waxaan rajaynayaa inay halkii guurtidaasi sumcaddii iyo wixii ay lahayd iyo hawsha ay lahayd iyo karaamada ay lahayd iyo wax qabadka ay lahayd inay idinkuna halkii ka sii wadaan ayaan ilaahay ka baryayaa marka waxaan hadalkayga ku soo gabagabinayaa Mustafa ku soo dhawaadeer inagoo aynu soo noqon doonaa kulli aanu waxaan ahay dadka hore u noqonaya Hargeysa tagaya wax yar baan halkan joogay uma soo talagelin halkan inaan deganaado laakiin se waan soo soconaya ama aan wasiir dama noqdo ama aan bari saabo noqdo wassalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh haddaan Mustafa galo hawshiisa iyo Mustafa waa kuma Mustafa aniga wuxuu ahaa horta classmate-kaygii maantana alxamdulillah wax weeyaan ninka ugu yar golaha guurtida ee Jamhuuriyadda Soomaaliland golaha guurtiduna runtii roolka uu inoogu jiro qof kastaba uu garanayaa waa dadka aynu ku hirano xalinta khilaafaadka inoo qaabilsan dhaqanka inoo qaabilsan ilaalinta diinta inoo qaabilsan Mustafa markaa horta golahaas inoo fadhiya kuma matalayo cid gaara laakiin wuxuu ku matalayaa dhalinyarada Jamhuuriyadda Soomaaliland bari ilaa galbeed xildhibaanka fariin ma faraya horena waa looga dhawaajiyay waxaan ku fadhidan manaasibta dadka halkan jooga badanaa wadankii ma joogaan warna ma hayaan intiina xilka haysa waxa ay yiraahdaan ayay halkanna sida waxa jira wax physics-ka lagu dhigto oo echo gidaarku ama buurta codka way soo celisaa sida imika baal uu soo celinayo qoladiina manaasibta ku fadhidaan manaasib siyaasigii ayay dadka shacabkiina saas u dhaqmaan saas awoodeed waxa tiin role model waxa oranaysaan iyo waxa qabanaysaan ka warhaya waxa kale oo faraya kulli xildhibaano ka dambeeyana way iman doonaan kuwa ka horeeyna way iman doonaan taladeedu waxay tahay dadkani waxay u baahan yihiin siyaasad uma baahna waxaan u baleynayaa in inaga badan baa siyaasadda ku jirta dadkani waxay u baahan yihiin inay ogaadaan fursadaha waddanka yaalla gabagabadii munaasabadaasina waxaa soo afmeeray xildhibaan garyaqaan Mustafa Maxamed Xaaji Daahir oo kamid ah xildhibaanada golaha guurtida Jamhuuriyadda Soomaaliland oo ahaa martida la soo dhaweynayay isagoo dadweynihii munaasabadaasi ka soo qayb galay uga mahad celiyay sida wanaagsan ay waqtigooda ugu soo hureen sidoo kalena waxa uu ka warbixiyay xaaladda guud ee dalkii hooyo ugu horeyn sida caadadayno aade madaxda inala joogta maamuuskeena adigu maamuusaysan ka soo qayb galay baan horta ugu horeysiinaya salaanta
cismaan saxardiid cadaani wasiirkeennii hore xasan yoonis oo isna odayaasha minnesota ka mid ah sheekheennii sheekh sacad oo kacay kule halkaas u fadhiyaa ugaaska iyo wasiir cabdilaahi ciro runtii rag waaweyn oo aniga iga waaweyn oo iga waayo aragsan oo siyaasadda ku jiray weeyaan inay soo maamuuskaygana maanta joogaan runtii aniga sharaf weyn bay ii tahay cabdixakiin oo laftiisu siyaasadda ku jira cabdixakiin xaaji siciid isagana runtii waan salaamayaa qof kasta mansabkiisa iyo magaciisa uu halkan ku joogo dhammaan ayaan idinku salaamayaa gudoomiyihii jaaliyadda cabdiqani xaaji oktoobar ba isna halkaa joogoon jaaliyadda u salaamayo haween iyo ragba runtii dhammaan jaaliyadda halkan joogtay Minnesota dhammaantiinba maamuuskiina iyo mansabkiina iyo magaciina runtii idinku salaamayaan leeyahay madashan bilan ee boqoran ee maanta lagu maamuus aniga la igu soo dhaweeyay la igu maamuusay runtii sharaf iyo karaamo weyn bay ii tahay farxad weyn baan runtii ii tahay taariikhdaanay galaysaa maanta caawa habeen taariikhda galay oo runtii dee aad igu maamuusteen anigoo idila joogay xafladihii 18 May waxa kaloo farxad weyn ii ah in jaaliyadda Minnesota oo ah runtii jaaliyadda ugu weyn dalka North America oran karaa Mareykanka iyo dee wadamada Canada iyo wadamada North America la isku yiraahdo jaaliyadda ugu weyn reer Somaliland runtii waxay ku nool yihiin state-ka Minnesota ay ku nool yihiin waxaan runtii kala qayb galay xafladihii lagu xuseeyay qarannimada Soomaaliya 18 May oo ah xafladii 34aad ee ka soo wareegtay maalintii lagu dhawaaqay ama dib xornimadeena la soo noqonay 18 May 1991 burco laga dhawaaqay runtii 34 sano jirtay aniguna farxad bay ii tahay inaan idin kala qayb galo xafladaha oo wiigii dhaweyd inoo dhacay si qurux badan oo wanaagsan bay inoogu qabsoomeen waxaan qirayaa runtii inta aan joogayna aan ka arkay shacabka gobta ah xariirta wanaagsan ee runtii dadka reer Somaliland dad wanaagsan oo gobo weeyaan waxaana taa ku marxaatiya fikir kasta iyo siyaasad kasta lagu kala gudsan haddana qarannimada iyo xuskeeda iyo maamuuska runtii laguma kala qaybsanayn qof kastaaba calankiisu sitay qarankiisu difaacayay weynaynayay maamuusayay dee runtii taasina sharaf weyn bay tahay waxa kaloo sharaf weyn ah in jacaylka runtii aad ii muujiseen inay tahay jacaylka wadankiina aad u qabtaan nin madaxa oo Soomaaliland ka socda runtii taasi waxay tustay dalkiina hooyo ee xuduntiinu taalo noloshiini iyo mustaqbalkiini iyo ubadkiini iyo qof kastaba qoysiyada 2 iyo 3 buu ka joogayeen ka badanba runtii waxay muujinaysaa jacaylka wadankiini hooyo aad u qabtaan madaxdiina u sharfaysaan u karaameynaysan waxaan leenahay Allah idin karaameeyo runtii duco weyn madaxda ducadooda waa la aqbalay qof walba waa ducaynaya waxaan leeyahay Ilaahay wax kastuu doonayo ha siiyo horumar wanaagsan iyo guul baan idinka iyo qoysaskiina runtii idin rajaynayaa marka inta laga tago waxaan si gaar ah runtii xafladan maamuuskeeda waa la wada siiyay aan siinayaa oo dhexda u xiratay oo si weyn runtii mad xafladaha dawada ogtiina hablaha ayaa runtii dhexda u xidha laakiin waxaynu maanta taashka saaraynaa inanteena Xamda Saleebaan oo runtii Xamda runtii waxay muujisay karti dadaal qiimeyn wax kasta xamdi kaligeed may qaban habla kala la shaqeynayay oo ka xusi karayo Shiriin iyo Sabaax iyo Kawsar oo halkan xiriirinaysay runtii dhammaan hablahaas oo dhami waxay dhexda u xidheen inay maamuusaan weyneeyaan qiimeeyaan ma taqaanay waxa soo dadana ay isu keeneen waan dareemi karaa qof kastaaba waqtigiisa waa ku qaali wadankan aynu joognana qof qoys iyo ubad gardaadinaya iyo qof noloshii kale eryanayaba waqtigu waa qaali marka inaad maamuusteen naxusteen xamda dalabkeedina aad soo ajiibteen aad baan idinka mahadnaqaynaa Allah idin sharfaan leenahay inta marka laga tago waxaan doonayaa inaan laba eray runtii ka iraahdo waxa sidoo kale iyagana dee ragga waan xusi karaa Cabdinaasir oo halkan ka hadlayay Cabdiraxmaan rag badan dee Cabdixakiin nin walba runtii waxaan qabaa inuu halkiisa dee ka ciyaarayay iyagoo jaaliyadooda ka wakiila oo runtii inay xil weyn iska saareen marka dee runtii magacyadiina oo dhan ma tixi karaya dhammaantiinba sharaf iyo karaamad aniga agteeda ku leedihiin shakhsiyaadka soo qaatayna
waxaan isleeyahay waa shakhsiyaadka idinka wakiilka ahaa ee dee hawsha aad qaban lahaydeen u qabtay marka dhammaantiinba sharaf iyo karaamo agtayda ku leedihiin guulaystaan idin leeyahay qodobka markaan ka tago waxaan runtii yara dul istaagi lahaa qurba jooggeena ama Somaliland Americans baa malaha la yidhaa dadkiina wadankan ku nool ee sharciyada ka qaatay ee nolosha iyo mataqaanaa ee u soo doontay iyo fursadaha runtii dee dalka Mareykanku qiimo weyn buu nagu leeyahay ummad inta leeg baa naga joogta runtii wax ku baratay fursado waxbarasho uu siiyay marka dee dalka Mareykanku dee iyo wadamada kale qurbaha dadka reer Somaliland joogaan runtii dee waa wadamo nagu weyn halgankii dalkan loo soo marayna runtii Malaa Cismaan iyo Xasan iyo bay nagala joogay Cabdixakiin iyo rag badan oo kale way joogaan oo Mareykanka waqtiga ku noolaa waxaan qiyaasi karayaa halgankii wadanka xoreyntiisa runtii Mareykanku guud ahaan markaan nidhaa door weyn buu ka ciyaaray oo mataqaana raggii waqtiga joogay say u halgamayeen waraaqaha ay u dirayeen safaaradaha u dirayeen waxa soo dhan marka intii dhimatay na Ilaahay ha u naxariistaan leeyahay inta noolna Ilaahay mataqaana halgankoodii laguma khasaarin midhihiisi baan u guranaynaa maanta way naga quruxda iyo calanka iyo ciidda maanta aynu leenahay haddaanay dadkaasi halgamin mid qoriga sitay mid qalinka sitay iyo mid meeshu joogaba ka dagaalamay halganka looma kala harin baynu oran karnaa waxaan doonayaa inaan kaga baxo mahmaah caana oo tiraahda waad maqasheen baan u malaynayaa waxa la yiraahdaa ask baa la yidhi not what your country can do for you but ask what you can do for your country waxa sameeyay waxa hal haysta lahaa John F Kennedy oo madaxweyne dalka ka soo noqday oo nin qiimo la ahaa ayaa mahmaahda leh waxa weeyaan af Soomaali hadii ku turjuntana ka fikir dalkaaga waxa tari karto intaanad ka fikirin dalkaagu wuxuu ku tari karo maanta laga bilaabo aynu ka fikirno dalkeenii hooyana wax tar nafteena wax tarno dalkeenii hooyana aynu wax tarno